أنتوني لاعب كتر سن صفقة كهضة كبدا عاكتا مانشستر يونايتد وحو صوبة نيجي يا دليل هاليسا أما عدمي سوكوشي ورية فيديو موشينيا إني بانكا شاكتي غبدا صاحبة دي ساي غابريال وحنا صورة سي لاجاها لاي تلفون كيسا وأنا صورة تقال ميزانك كويس مصلحة دا يونايتد إن قطو قد يدى يسكوها يولي بحاس كيسا وحا ساعد الله لاعب united antony taasoo ku aadan inuu dulmiyey taasoo ku aadan inuu ku xadgudbay gabadha saaxiibada ay ahaayeen kadib markiinadiga kubadda cagta manchester united si rasmi ugu dhawaaqda laacibkan tababarka inuusan kusoo noqonin islamarkaana la iman doonin laacibiinta kale e e saaxiibadiisa ee kooxda kala tirsan laacabku waxauu galay mowqif aan la xasidi karin waana waxa ku riixa inuu soo bandhigo sawiro sira iyo daliillo ama caddaymo kale oo muujinaya sawiro sira oo i wada galeen isaga iyo weliba saaxiibadiisa gabriel waxay ahayd inuu rogo miisaanka qadiyadda isla markaana maslaxaddiisa ay noqoto qadiyadda ay ku haysato gabriel calvin waxay ahaayeen sawiro aan loo oggolayn ilaa iyo maxkamadda in lagu soo bandhigo laakiin haddana gabadha jacaylka xooggan uu kala dhexeeyey ayaa sabab u a isaguna markiisa inuu adeegsado iclaamka gabriel waa saaxiibadda antony dhowaan waxay soo bandhigtay caddaymihii iyo sawiradii ay u gudbisay laamaha ammaanka dalka braziil si ay u caddayso qadiyadda uu ku tuhunsan yahay antony waxau ku qasbanaaday laacibka caanka isaguna in tallaabadaasi oo kale uu qaado isla markaana uu soo bandhigo sawiro ku jiray talefonkiisa taasoo keeni karta qaracan islamarkaana suurtagala inay rogto miisaanka qadiyadda waxaa suurtagala inay wanaajiso mowqifkiisa uu la hortagayo garsoorka kadib markii uu sheegay hay-adda difaaca gabriel inay la timid waxyaabahaan caddayn lahayn iyo waraaqa been abuura waxauu sidoo kale sheegay waraaqaha iyo caddaymaha kale ee u gudbisay laamaha ammaanka dalka braaziil in dhammaantood ay ahaayeen been abuur islamarkaana laga lahaa ujeeddo kale iyadoo sidoo kale uu sheegay in xaqiiqadu ay ka fog tahay arrinka muuqaal uu soo duubay mid ka mid a khubarada caanka ee dalkaasi ingiriiska kaas uu kaashanayo xidigga antoni ayaa waxa uu kaga hadlay qaabka qadiyaddu ay tahay iyo waxa loo haysto wiilkan waxauu khabiirkaasi u bandhigay antoni wadhadaladii dhex maray isaga iyo weliba saaxiibadiisa waxaana la sheegayaa inay jiraan bbadan isburinaya oo gabadha ay kaga soo muuqatay codkaasi ama xitaa caddaymihii loo gudbiyey qareenka waa waxyaabo sira islamarkaana dahagadaashiisa oo ku saabsan qadiyadda in bannaanka lasoo dhigo oo waxyaabo qarsoon iyo asraaro muujinaya in qadiyaddu aysan dhoweyn isla markaana xasaasi ay tahay waana arrin dhaawacaysa deganaashihii kooxda manchester united isla markaana uu iclaaminaysa geeri hore ayay u aya in laacibka lagu magacaabo greenwood kadib markii qadiyad tan la mid a ay ku soo baxday kadib markii caddaymo ay u bandhigtay warbaahinta gabadha harit robson oo ah gabadha haatan udhaxaysa myson greenwood taasoo keentay kooxda kubadda cagta manchester united i banaanka ay ka dhigto kooxda iyo haddaamaha kaga maqan kooxda islamarkaan aaday safka kooxda kubadda cagta gatv waxaa jira muuqaal uu la soo muuqday khabiir caana oo ingiriiska u dhashay kaasoo qeyb ka so ah safka difaacaya antony waxaana uu yidhi waxauu la soo mouqday sawiro muujinaya inay gabadha been sheegayso islamarkaana ay ahaayeen waa lagama maarmaan inaad daawateen wararka tilmaamaya antoni inuu ku tuhunsan yahay xadgudub iyo weliba jirdil u geystay gabadha saaxiibadiisii hore a waxaa lasoo gudbiyey sawiro iyo weliba wadahadallo whatsappka sida daliillo loogu muujiyo islamarkaana loogu caddeeyo ninkan xadgudub inuu geystay hagaag anigu waxa la ii wakiishay ka khabiir ahaan waxyaabahaasi inaan analaasgareeyo islamarkaana taxliilaan ka bixiyo si loo caddeeyo waxaa ka jira saxaanshahooda xaqiiqadu waxay tahay caddeymaha iyo sawirada lasoo gudbiyo islamarkaana warbaahinta lala wadaagay taasoo akhbaartu aad ku daawateen dhammaantood waa been abuur waasax waxaa jira hal jawaab oo laacibka ka timid islamarkaana la tirtiray ama la dhilaedgareeyey taasoo idinkuba aad daawateen tani waa sawirka screenshotka iyadu ay soo gudbisay tanina waacadayntiijawaabti u tirtirawaawaxa is weydiinaysaa awey cadeymihii kale ee watsapka la xiriiray waa sax way jiraan laakiin haddana ma awoodo inaan soo bandhigo sababto a waa dokumentiyo sira isla markaana aan suuragal ahain warbaahinta inaan la wadaago iyadoo sidoo kale maxkamadda kaliya aan geyn doono qaybtanna waxaan ku dul istaagi doonnaa oo aan ku faranqeyn doonnaa qodobo dhowro ku saabsan dunida kubadacagta haddii aad nagu cusub tahay fdla sbsribnosare banaamiju wtaaagelishirkada iphonada keentaak smadphons od sidii arab dusa n soo gaarn waa dareemaya oga xanuuna markaa ka raadl ahaa bog iyo waliba koxda kubada cagta uventus sida dabcan wararkeenii hore aanku baahinay bog waxaa la ogaaday markaan la sheegay nadii kubada cagta uventus waqtiyada su aadan inuusan u ciyaari doonin sababa ku aadan ganaaxii markaa ninkan ku dhacay maadaama isagu isticmaalay mtstron ama munashiaadka isagu isticmaalay waa maadooyin markaa loogu talagalay murqaha ina dhisaan islamarkaan hormariyaan waliba adkays in badan qofka logihiis u ku taagnaado oo markaas wayaaba badan kadifaacda marka daban effect badan bay leedahay ama saamayn badanbay leedahay waa ka manumin watiga stimaalo waay kutusneysaaaaleeyahay taliil wargeysyaa ugu waaweyn a sameeyeen hal arin oo ah in saameyn ay ku yeelatay markaasi dhaawacyadii xiriirka ahaa iyo maskixiyan mushkilad markaas isagu hada uu qabo oo ah niyajab ahaana markaas inay adkanayso in garoomad kusoo noqdo intana xaal uu ka raadiyo taasoo ah midaan suuragal ahayn wararku waxay tilmaamayaan isku day a inuu doonay waayihiisi markaas inuu kusoo noqdo qaabkii quruxda badna u ciyaari jiray laakiin hadana aysan jirinba markaas sababtoo ah maadada isticmaalkeed wauus cbin badan baa isticmaalay wasax qaarbaa afar bel lagu ganaaxa qaarbaa sideed bil lagu ganaaxa qaarbaa sanad lagu ganaaxa qaarbaa afar sanolakin afar san wargeysyada qaar baa iska tilmaamaya laakiin ma u malaynayo okay. ade mm -hmm. u badato waxaa laga yaabaa dhowr bil inay noqoto sideed ilaa afar ilaa shan iaa lix ilaa sagaal meelaha mm -hmm. e way dhacday ragbada noocaana ba isticmaali jiray markaasi madooyinkan oo lagu ganaaxayba markaas marka bolbogba lacabkan bay xaranysaa oaa tgaarueada kusaabsan fashilka wadahadaladii dhexmaray jaidon sanjo iyo weliba ninkii markaa tenag ahaa warban kaaga haya telegraph e wadanka ingiriisku iyo waliba kuwo kale wadankaas <muchas> waxa faafaahino dheeraada ka bixinayaan suurtagalnimada laacabka kooxda kubada cagta manchester united jden sanco in markaas isagusii jooga kooxda kubada cagta n ina adkaanayso dabcaan waa laisku khilaafsanyahay natiijadu hadalkii dhexmaray kooxda kubada cagta barcelona munited iyo waliba markaasi jadan sanco tanhaag waxaaleyahay waxa isagu ninkan ka dalbaday in isagu wax kasta oo ku yimaada isagu u dulqaato isla markaana cudurdaar cad uu isaga bixiyo si loo muujiyo kalmada ugu sarreysa inuu markaasi leeyahay ninkan laakiin ani fikerki weli waxaan qabaa in janis uu jiro nadiib kubadda cati n janis ay uheysato ninkan in ay safkeeda ka ciyaarsiiso waa haddii aad wu doonay isagmaa ninkan booska midigta hadda ma jiro xidig waxaan maqlayay anwr kazi ayay dooniya iyago inay keenaan anwar alxijaazi azi azi a filaya muhiimada anwr anwr waxawaaye lacab iska macquul meel dhexaada malaha kalitiga uleeyahay ninkii ahaa markaasi jordan sancho mushkiladiisu lakiin waa khilaafka macalinka iyo waliba diradiisa garoonka oo inta badan aan xaadir ahayn marka waa wax mushkilada marka hadii wada hadaladaasi sida la sheegayo ay fashilmaan waxaa laleeyahay laacabka bishii january waxa uu iso ku fakeraya kooxdo inuu isaga tago dulqaad saddexdan bil kaydkiisa liinta isaga cabo marka janis lasiisa ku ciyaaro markaan lasiina iska fariisto kadibna markaa si dacdsaan ka isticmaalo warbaahinta kadibna january wuu yihahdo an baxayaa nagu kala wada hadaba io ebiya markaa ama amaha ahana markaa celsea naadiye badan baa danaynaya oo raba inay qaataan markaan ka hadlayno arinta ku saabsan nadiga kubada cagta markaas real madrid iyo waliba ulian alvares laacabkan suuq iyadooso furnayn baala xiriiriaa kaod kubadacagt ral madrid ma r ulian alvares dadaa isagu jira ku guulesta koobk wvmnga sadexliagu qaaday tr premer leag la qaaday koobka dun u guuleystay door weyna uu ku lahaa kuguuleysigiisa kadib marki laga tago wadacyadii cajiibka ahad ku jiray mess mes <muchas> kadib

u duaatay sababaha dhown arin baa marka usoobaha sababta ugu muhiimsan waxay tahay in ninkan nadiga kubada cagta markaasi city uu ka helayo waxyaabo usan ka helin marka laago meelaha kale yani inuu horumarayo in pep guardiol uu ka hoos ciyaarayo macalin tactikean cajiib a iyo weliba inuu kwality leyo mar walbana fursadda dilasi isago waxaad arkeysa inuu soo xaadirayo inuu ka faaideysanayo fursadiisa inuu dhalinayo inuu caawinayo

weli <gulibu> ba bar ba waaa laga yaabaa imbabe bedelkiis ina ka dhigtaan ba wararku hada ay timaama barsho markaad fiirisid malaa rsh baria kama hada barsoa wararbaa laga qoray gaar ahaan shabakada spora catalona lagale waay tilmaameysaa cristensen haddaina ku fakarayaan ama jarvi ku fakarayo bedelka romeyo inuu ka dhigo yani laacib burburya ah waxaa sababo looga dhiga laba arin markaasi midda koowaad waxaa lay laacibkan xilereed dhan maciyaari karo booska burburyaha tan labaad ma ciyaari karo romeo markaasi doorkii ama marka sidii la rabay ugama soo muuqan doorkii bosquit marka maaaaaalabaa la yiri in xal loo helo oo ah nadiib kubadacaagta barcelona in xidigaas adadhe ka ciyaa ninkan ogsoon no, e, rusia munchin gladbach wagi uu joogay namberka tobanaadna waa ka ciyaaray laacib qadex burburyana waa ka ciyaaray wa santerbarg asalkiis isagoo ahaaa santerbarg laga dhigay markaas marka waaleyahay qadka dheko kubdaa qofka ciyaara sifa gooni baa oga baahanya lakin waaka baqaya ti garia alogaria ma udabdh horuamaaqaar aahiwaay keenta markaas in uu dhibaatoodo isaguna markaas la dhibaatay maa dhibatalajeeda isaguna wa badan markaasi lahaa kuwaay halka airki isagu baaansoo dhaamark laadifaaciyen maraantrb mara adka dhee markaa c m k ama d m k laga waaa laga hadlaya barsho sidoo kale vetor rock in adr ka dhigakubada brazil warbxin daheer baa arkay sport o kale waay tilmaameysa culeys ayaa ku imanaya in january uu yimaado laacabkan waayo barshob waay dareynysa janary ina heso maaal mahasto bedla robert e ksidii hore maaha bedl bua ubaahanya adii dhaama ganac ku dhaco aadbay markaa muhiim ugu tahay marka sidoo kale laacab waaa latilmaamaya kulamada olympicada sirebrebkood in loo markaas yeeri doono january laakin barsh waa adkeysan doontaa inusa ninkaa aadin brailo kale wakufakarasaalin ig in ahaad kulamada olympicada agost ilaa julay sanadka dambe taana waay tahay markaas caqabad kale oo in kulamada logu diyargaroobay aradka usan qeyb ka noo ninka laavtor rock barsho waaa la waay furi doontaa garoonkeeda camnu waqtiga dhaqaalo fara badanay ka sameyn doontona doorashooyin bay galaysaa oo ah ninkii laborta labort hadda maanta ninka fiican oo kooxda maamul lahaa maanta majiro vetor rocki ninkii ahaa victor vont ma jiro ilaa hadda cid garanaysa waaa kudhex jira lakiin nin dadaal badan baa lagu sheegaa marka barsho hadda madaxweyneheedu dooraho labakushlata marku isagu doorashada galayo kooxdu waxay furi doontaa kamno dakli fara badan bay ka sameyn doontaa waxaa laleeyahay qaybo dhowra ayay ka heli doontaayo qeybta martidoo kale dakli farabadan bay markaa dhowr iyo soddon milyan baa latilmay kaheli doonaan sagaal iyo todobaatan milan baa latimama garoon ina ka heli karaan waxaa jira markaas qeybta cuntada iyo qeybo kale o markaas lagu damaashaado usamaysa markaa naadigo geesta kale waxaa la amaanaya michail oo kooxda kubada cagtaar a tirsa li abcaw wlibitaa xilaadeedka dambe jani inuu ka heaba suuragalah kooxda kowaad mar kale aa idinka cudur daariya codkeyga sidii la raba hadduusan idin soo gaara waxaan dareemayaa xogaa kanjirka oo markaa xanuun iga jiro aada unaasanta sii sheergarays abnooda sla